jacaylkaagay hayuu habeen hurdaka maseexday dhareerati ma hargalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Birbirati Wenis waa mar kale iyo barnaamijkeena heesaha bilaa muusiga oo maanta ay inoogu marti tahay ma odhan karo waa marti, laakiin soo markii ugu horeysay ee ay kasoo muuqato jannankeeda maaha markii ugu horeysay ee aan wardada aan isor fadhiisano ama aan isfarano, laakiin soo markii ugu horeysay ee ay kasoo muuqato walaashay warda Saciid Cumar kulli aan ku aqaanaa, laakiin se bal in yar dadka si yar bar wakooda garanayaano cid kaaga sheekayn mayse kulli hay hay gacmaha lagama shaqeynayo macala walaalkay aad baad u mahadsantahay, aad baan anagu faraxsanahay maadaama gobolka Saaxil nooga timaadeen, aad soo dheeraateen adiga iyo taasir jacayl iyo day asxaabadan. Marka kooban aan soo dhaweynaynaa, soo dhaweyntii ay noo dhammaatay macala halka YouTube kana ka soo dhaweynaynaa channel dadku xusubtay subscribe saar walaalo, markaas ka lacag yar maato subscribe to waxna kuguma qorayso, de iska saar badan la videogana like saar section comment kana warda kulli dadku waxay kaaga barteen codkaaga talentiga aad u leedahay inaad markasta codkaaga ku luuqaso weliba si bilaa muusiga, waana talenti waana hibo Ilaahay bixiyo, bal maxaad ugu talagashay aniga daawadayaasheeda? لا صحابي مرتي هذه اللي هي هاي صح ويكو قبصتي ويا بل هاس من إن شاء الله قاضية هاس تسوى هاس أنا أدو شعلا إلا بري هورن دقي سنشيري أنا قوس كير بدي إن حلي هورن ويسوى بحضي إن ألا مي حلي هورن ميسوى حوالي والي بل سيسيرس أدو اللي حسنو كور بسوى بحضي كل اللي حسنو كور والي يرا مركاب البرزيته اللي بايس لقادة waxaan sakeeyoo shalay si aad igu kala duway, waxaan sabanaadii hore oga socday maalmahan sadriga iyo laabtuba midikay wada sugaynayuu ayuu ayuu mowlaaigu simay saygan xalmadayo xata haysadiyo maal satirigu galadayo qofna kulama simi karo sibqashada jacaylkiyo santadisi hawleed waan ka seexdayo leeday saldhigii naftan helay midku dooqu sahan saaday uu daarinku saaciday ahay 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 soojku baa tahay saygan calmadayo xata haysadiyo maal satirigu galadayo qofna kulama simi karo cisakalaya cisan warda su'aal kala rabay inaan ku weydiiyo walaal soo dhawaad gobolka sabab kulli martina waan idin hayo saa daraadeed waxan waan yara xishoonayaa in yar, laakiin se dhibaato ma laho insha Allah markaad gobolkayga noogu timaadaan ayaa waxan hayo caloosha ka soo daynaya maay su'aalaha badan anaa waan jeclayn waxaad warda ii sheegtaa xagga jacaylka sida iska tiin horta halka xubiga wallaahi jacaylku horta inuu jiro waan aaminsanahay, jacaylna wax la naqamaaha oo waxay dunidu ku dhisantahay waxay hooyo aabo inagu soo dhaleen waana iska fiicanna maasha allah wanaagiisaad ka sheekaysay weli dhaawac ma kaa soo gaaray maya kulli hadduu dhaawac iga soo gaaro sida dadka qaar badan maba jira jacaylku marka xubiga aanu baahnaan lahayn markasta marka weli dhaawac iga ma soo gaarin mana rajaynaya insha allah wirda waxaan rajaynayaa jacaylkan dhaawac ka soo gaarnay saasay jacaylka u aaminsantay kulli haddii dhaawaciisu ku yara batami aaminsanaatiin bal waxaan u gudbayaa kulli wirda markan iyo marar badan bay insha Allah ka soo muuqan doontaa channelkeena mana noqon doonto markii ugu horeysay uguna dambeysay ee ay ka soo muuqato, bal heesta labaad aad noogu talagashay wiilaniga codsigeygii uu ku hadhsan yahay wii dambeeya, laakiin se bal anagii daawadayaasha walaalkay qaaliyo kulley waxa la yidhaa martiba liyo la isqaamaya inkastoo aanan heesaha qaban kulley wallaahi badanka mid walba nus uma ka garanaya
شحيل كاجي هايو هبي نور دكا مسيح ذي دارارتي مهار قلو اذان كوهيل نهاي وبال اذي جاي هدو البو لا هديك قاضي وحال استوى النهاي شري هوا ويقا ضيب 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 غيق كومودية حرى ذبانكو قبا قبا هوا ذكا داودا حدي اينا نسلن امينا وذا هشين نفتي إذن هلين يا شحي لها لسويو علمي بواكي هبدي هذانا مبوغو سيدوغو هيلي هاي خبال أذيقاي هدو البو لا هديك غادي وحال استوى النهاي شري ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله تي حدا ميل الله ميل نجوغو وان سكران الله سوما لا اله الا الله محمد رسول الله الله ما خلص ها ولي ان شاء الله اساسا نديغو سو نقين ان شاء الله ان وحال لنا داوديا شا فلنا دي تايمركي كو غوريساي اي اتو بوقت شانل كيغا سبسكرايب موقالكنا نو لايك كره نو نا شير كره كومنت كنا نو غريبا حد فكره وخي تليت سلاما ان ان وردة وحان دونينا سؤال كلك ويديو لكن سي كاما بود كاما امر قادني ان كويديناي ان حد بوني براسبيرين عاوا وحد يشيكتا een maadaama talentii lahayd cod ku siiyay inaad codkaaga si bilaa muusiga ku heesto fanaaniinta qaarna aad kaba cod macaan tahay ma jeclaan lahayd inaad een fanka ku biirto een walaalkay aad baad maasan tahay wallahi een kulliyan isku ma haysta dadku ma sida ay leh laakiin walaal ma yeema jeclaan inaad fanka ku biiro intaana ku joojiyo jeclaan een adiga xagaas ma dadan ogeysi doonta markasta insha Allah een waxaan rajaynayaa daawada waxaan taaganahay guntiga gabagabadii barnaamijkeena een wardana heesban ka codsanaya anuu si ahaantayda laakiin ma oranay heestaasan ka codsanaya ee iyadootay ugu talagashay ayaan doonayaa inay qaado lay hees kalena way gacsatay walaalkay waan ku raas ku yareenin balakiin si hees ban qaaday heestaas guli wax dareenay ma laha waa iska qaaday waa isqaraamin jiclay laakiin bar uma ka qaadi doona hadan qaldanay u qaata بالقوفيو شحيل ذا يقوك يا غسبايو وذي قور سنيسا غير كام وعيني وصل بابي كلاتي قمو يا ذنفتي ذيو قرقر يا ذني حيسيو دبنا هون غنيني عدان قو قياما عدان قو قصفانيا إيقادا قم بعشرة ذا قونتا عاديشان دتكا كلا خلو ذا لا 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 آها انتا سيقطا adiya dadolasho maasanta wardiita Saciid Umar oo caawin ugu martay had barnaamijka een heesaha bila muusiga een waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena een insha Allah kulanti doonba waxa salaani darajeenaya fadlan haday tahay markii kugu horeysay na subscribe yaa soo booqatay channelkayga na subscribe kare na like kala bakhayli waa ha adiya wixii talooyd salaana committee ga noogu reebay ma la saxabtu ma garanaysay heestii maxay warniyo hesa saxanun bay gulaa digida haga maqnaatay haga maqnaatay taasigida insha Allah aad baan idin salaamayna dhamaantiin.